kan waa fruud aad iyo aad ugu wanaagsan caafimaadka. Sidoo kale waa fruudka kaliya aad ku agcuni kartid cuntada, maxaa yeelay fruudka waxaa loogu talagalay cuntada kadib in la cuno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga soo dhawaada, meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, aada idii salaamaya. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxtarka ananaasku noo leeyahay. Ananaasku waa geed u wanaagsan caafimaadka. Alxamdulillah, waddankeennana qani ayuu ku yahay oo Ilaah ayaa nagu manaystay. Haddaba asxaabta qaaliga, intaadan diirin ka hor, si fiican isaga dhaq, qallajib, kadibna soo diir. Qof kasta ananaas wuu diiri yaqaanaa, ani waa soo diirayaa. Waxtarkiisana waan ka hadlaynaa. Asxaabta qaaliga, intaa hore markaa goysid, waa horey baa ka beeran kartaa isagoo saasa geedkiisa ah. Tan kale waxaa samayn kartaa intaa qallajisid ayaa ubax qurux badan ka samaysan kartaa. Asxaabta qaaliga, ananaaska waxaa ku yar waxaa loo yaqaano kaloriga, sidoo kaleeto sokortu way ku yar tahay. Dadka sokorowga qaba wax yar ayay ka cuni karaan, oo saad ogtihiin dadka sokorta qaba Allah raxmaanka ha caafiye, waxyaabaha sokorta leh oo dhan wax yar ayay ka cuni karaan, waxyaaba ay mamnuuc ka yihiinna way jiraan. Sidoo kale geedkan fitamiin C-ga ayaa aad ugu badan oo maqaarka uu u fiican yahay. Waxaa laga helaa ananaaska enzimkaasoo u fiican, wuxuu shiidaa oo jajabiyaa brotiinka. Brotiinkaada markuu jajabo waxaa fiicnaanaya dheefshiidkaaga, dhaqso ayuu wax shiidayaa oo aada u fiican yahay. Tan kale ananaaska adoo cuntada cunaya ayaad ku agcuni kartaa, salaatada ayaa ku darsanaysaa, keegaga waa lagu darsadaa, marka aada u wanaagsan yahay haddaad cuntada ku agcuntid iyo haddaad keligiis cuntidba. Wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay oo u fiican yahay dheefshiidka. Sidoo kaleeto waa antibiotic geedkan loo yaqaano ananaaska, waa anti inflammatory ugu fiican, aad iyo aad ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay oo daawo u yahay. Waxaa jira xanuunka oo loo yaqaano caabuqyada oo ku dhaca lafaha iyo kala goysyada, aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, oo runtii wuxuu yahay maasha Allah, yacni ka hortagi xanuunkaas oo first class waayo, ugu wanaagsan aad iyo aad. Sidoo kaleeto subxaanallah, wuxuu kaa ilaalinayaa oo ka hortagayaa ananaaska hadaa cuntid inuu dhiiga maskaxda dad u fariisto oo xinjiro noqda ayaa jira, wuu ka hortagaa. Sidoo kale geedkan wuxuu daweeyaa xanuunada la xiriira wadnaha. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dhiigkarka, oo wuxuu wanaajiyaa geedkan wareegyada dhiigga ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay ananaaska. Ananaasku runtii waa geed aad u wanaagsan, ama inta jarjartay salaatada ku darso, sidiisa u cun, casariyo ka samayso, si kastaba ha ahaato, ama cuntada ku cun, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Saxaabta videoga like dhahaya, sii sheer gareeya, haddaad kanaalka ku cusub tahay subscribe dhe, gambaleelka furo oolka dooro say kuu soo gaaraan wax kasta oo cusub oo aan soo dhigno. Asxaabta, waxaa jira dad uu sanka korkiisa iyo sanka uu xiran yahay oo cabura oo aada dhib uga qabo oo ka qaba infection. Ananaaska hadaa cuntid aad iyo aad ayuu daawo ugu yahay, oo dadkaas aad ayuu ugu fiican yahay. Ananaaska wuxuu u fiican yahay caabuqyada ku dhaca murqaha, aad ugu wanaagsan yahay, wuxuu ka hortagaa xanuunka loo yaqaano kansarka. Ilaahay ma nagu rido aan inta qabtana, Allaha ka caafiyo. Sidoo kaleeto wuxuu kuu siyaadinayaa dhiigaaga inuu socdo, yacni socodka dhiigga ayuu ananaasku wanaajiyaa. Runtii ananaasku waa furuud aad u wanaagsan. Dad baa galka markay diiraan waxay sameeyaan, way kariyaan, haddana casiir ay ka sameeyaan, cabitaanaan ka wadaa, laakiin aniga arintaas ma sameynin. Adinka haddaad jeceshihin waa sameyn kartaan. Asxaabta qaaliga, waxyaabaha natural aad ayay u wanaagsan yihiin, ka faa'iideysta. Ananaaskuna waa furuud aad ugu wanaagsan caafimaadka. Runtii salaatada ku darsada macaan wuu kaaga dhigayaa, oo waliba dadka dhaydka sameynaya aad ayuu ugu wanaagsan yahay, waayo fitamiin C baa ku jira, maqaarkaaga qurxu ka dhigayaa. Intaas aan soo sheegnay oo waxtara wuu leeyahay. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.